مركنا دغيسيال كوسودوادا برنامج كغالكا باريستا وحاسو دياريسو نجيدن يا هارون معروف تبا سهر مجدين صوماليا فررم عدي وركا دفاعو عدي وركا علمو حسنو سهمو عدي غمو وقست زغمو زي فكر قناتو زي بدك جهنو عدد كاسي عاد مقليسان وحيا هايين كوا كوحدة فنانين تهرسيت اي كو هيسا مقع عيدن كحوق دالك سوماليا حلي جاي هستا سقادي إن وح كوه ليي حبنا كترسن وفد جير تريه بوقشة دك جوج مقالة مقدشو بشي ديسمبر لبذا كن يسديد يطبنك هرساد يحبناها وفد جير تريه وح يسيت جابه هسي ود قاديين هس أفك تجرين يا اللوجة هلا جير تريه اللوجو تلاجلين لجو صدويو مدحوينها جير تريه سيا سفورك أو مركز كوسقنا مقالة مقدشو كلان كي اي حل غاسي يشاد مدحوينها الصوماليا محمد عبد الله فرماجو يكن إرتاريا سياسة فورك وحا لوغها اللي قدباء كميدي هين قرشيه اسكو سودوان شاية جيسك أفريكا اي او اولوليني رزل وزارها يتوبي أبي أحمد يقدبك لأو قبل كاكو سابسن وحاسي وضها ظلدو عيوب بناين اسكاشي غال لبدا ودن غارهان قرشا وضها ذا الكيس اي بلابين لبدا هقامي كلان كاسي كهرية وكدعي مقالة عسمرية دالك إرتاريا بشي سبتمبر لبادة كون يسيديد يطبنك قرشاها سيوحاوها إن إرتاريا عيدا موتوا بارتا صوماليا سيدا سيوحا قالك باريستا وشيغي لبس سرقال وطوسو غورقبي قرشاها لبادة مدحويني سرقالك كوباد وان حلقا نشاقينين دولادة صوماليا وحو قالك باريستا وشيغي إن فكرادة عيدا موتوا بارتا صوماليا وصو جيدي مدحويني محمد عبد الله فرماجو سفر كي لبادة وكوتك إرتاريا هرانتي بشي سبتمبر labada kun iyo sideed iyo tobanka fikradaasi waxay si xoogowday markii uu Soomaaliya booqashada ku yimid madaxweynaha Eritrea waxaana sargaalka labaad oo toos ugu lug lahaa hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea oo galka baarista u sheegay in madaxweynaha Eritrea kadib markii uu yimid Soomaaliya uu ka walaacay in garoonka uu ka soo degay ay ilaalinayeen ciidamo aan Soomaali ahayn sargaal saddexaad oo la hadlay galka baaristu waxa uu ii sheegay in madaxweynaha Eritrea uu ku yiri madaxweynaha Soomaaliya sidan kuma gaareysid waxa aad doonaysid inaad hanatid dhammaan saddexda sargaal ee la hadlay galka baaristu waxay codsadeen inaan la sheegin magacooda sababtoo ah looma ogola inay ka hadlaan qorshaha tababarka ciidamada Soomaalida ee Eritrea oo ahaa mid qarsoodi ah sargaalka koobaad ee la hadlay galka baaristu waxa uu sheegay in qorshaha hore uu ahaa in ciidanka lagu tababaro gudaha Soomaaliya sitaasi loo fuliyana bishii maarso 2019 waxaa Soomaaliya yimid wafdi ka socda dalka Eritrea oo ay ku jiraan saraakiil military iyo khubar dhinaca tababarada ah kuwaas oo indhayn ku sameeyay meelo kamida magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo ay qiimeynayeen in laga dhiso xariiq ciidanka lagu tababaro saraakiishaasi waxay booqdeen meelo ay kamid yihiin deegaanka Ciisale xeebta jasiira iyo wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya waxay la kulmeen saraakiilka tirsan laamaha amniga ee Soomaaliya kadib muddo 3 toddobaad ah oo ay khubarada Eritrea joogeen Soomaaliya waxay ku qiimeeyeen in xariiq tababar laga dhiso goobahaas ay caqabada dhinaca amniga uga iman karaan tababarayaasha iyo khubarada Eritrea iyo ciidanka loo tababarayo laftigooda sida ay sheegeen saraakiishu sidaas darteed waxaa tababarka lagu aamiyay inuu u wareego dhinaca Eritrea sida ay u sheegeen galka baarista laba kamida saraakiisha aan wareystay qorshaha qorista ciidanka waxaa loo xilsaaray hay'adda nabad sugidda ee NISA sababtoo ah waxay haysatay tasiilaadka ay ku fulin lahayd hawshaasi waxaa taasi sii kaabay sarkaal ka tirsan nabad sugidda xafiiskeeda bariga Afrika oo loo xilsaaray isku dubaridka iyo xiriirinta qorshahan sarkaalkaasi oo muddo ku soo noolaa dalka Eritrea galka baaristu waxa uu helay magaca sarkaalkan waxaana u arkay sawir sargaalkan ah oo la taagan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerk bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay markaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu booqday ciidamada lagu tababarayo dalka Eritrea sababa dhinaca amniga awgeedna galka baaristu ma siidaynayo magaca sargaalkaasi
galka baaristu waxa uu helay liis ay ku qoran yihiin magacyada 250 iyo koob kamid ah askarta loo diray Eritrea kuwaas oo da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 26 liiska waxa ku qoran magaca qofka taariikhda uu dhashay meesha uu ku dhashay heerka waxbarashada inuu haas yahay in kale telefoonka qofka iyo qabiilkiisa qaybti ugu horeysa ciidankan waxa laga dhoofiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 19kii bishii August 2019 waxaana garoonka timid oo qaaday diyaarad ku duusha magaca Eritrea oo nooceedu yahay Boeing 737 oo markiiba qaadi karta 8 kursi oo ah kuwa safka hore iyo 120 kursi oo ah kuwa dambe ama economy class khabiir diyaaradaha ayaa u sheegay galka baarista in diyaaradaasi Boeing 737 oo sumadeedu tahay URCNF ay leedahay shirkadda Yan Air oo ka diiwaan gashan dalka Ukraine balse ay ku hawlgasho magaca dawladda Eritrea qaybtii labaad ee ciidankaasi waxaa laga dhoofiyay garoonka magaalada Muqdisho 20kii bishii October 2019 intaasii wixii ka dambeeyayna duulimaadyadu waxay ku socdeen si isdaba joog ah inkastoo ciidamadii ugu horeeyay loo duuliyay dalka Eritrea bishii August 2019 haddana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawa Yuusuf Raage waxa uu bishii December 2019 oo ku beegnayd 3 bilood kadib markii la qaaday ciidankii ugu horeeyay uu u sheegay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inuusan ka warqabin ciidan loo qaaday Eritrea arinta Eritrea ciidan loo qaaday aanu kulli ma garanayo taa wasiir kulli meel kale waad ciidanka keenay ma aysan jirin Eritrea ciidan loo qaaday xogta dalka Soomaaliyeed aanu kulli ma ogin taas galka baaristu waxa uu la xariiray sirreeyo guuto oo dhawaa Yuusuf Raage si aan uga wareysano arintan hase yeeshee kama uusan jawaabin telefoonadii aanu dirnay qaadista ciidamadan waxaa carqalad geliyay dilaacista cudurka coronavirus hase yeeshee bishii Juun horaanteedii wasaaradda amniga ee Soomaaliya waxay codsi kadib ka heshay saraakiisha caafimaadka 3500 oo qalabka degdega ah ee COVID-19 lagu baaro COVID-19 rapid test si ciidanka looga baaro coronavirus dibna loogu bilaabo duulimaadyada taasi oo hirgashay sidoo galka baarista u sheegay mid ka mid ah saraakiishaasi laba ka mid ah saddexda sarkaal ee aan la hadlay waxay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ee lagu tababaray Eritrea ay tiradoodu u dhaxayso 5,000 ilaa 7,000 askari sarkaalka saddexaad waxa uu xusay inay tiradaasi ka yar tahay laba ka mid ah saddexda sarkaal ee aan la hadlay oo ah sarkaalka koowaad iyo kan labaad waxay u sheegeen galka baarista in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu booqasho ugu tagay ciidankaasi ugu yaraan hal mar markii ugu dambeysay ee uu ciidankaasi booqdayna waxay ahayd horaantii bishii October ee sanadka aynu soo dhaafnay markaasoo madaxweynuhu booqashadii ugu dambeysay ku tagay dalka Eritrea dawladda Soomaaliya waxay bilihii ugu horeeyay ka aamustay inay ka hadasho qorista ciidanka iyo qaadistooda Eritrea hase yeeshee kadib markii ay soo baxeen dhawaanahan wararka sheegaya in ciidankii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea la geeyay gobolka Tigray ee Itoobiya si ay uga dagaal galaan waxay dawladda Soomaaliya ka soo baxday godkii ay ku jirtay iyadoo beenisay in ciidamo Soomaali ah la geeyay gobolka Tigray 27kii bishii Janaayo ee aynu soo dhaafnay wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube oo ka jawaabayay su'aal ay warfidiyeenadu weydiiyeen waxa uu markii ugu horeeyay qiray in ciidamo Soomaali ah lagu tababarayo dalka Eritrea ciidamadeena waxa lagu tababaraa dhammaan dowladaha aynu saaxiibkanahay Eritrea kamida Turki baa kamida Uganda kamida Djibouti baa kamida meel walba uu inoo jooga meel walba ciidanka inoo jooga laynoogu tababara laakiin waa dowlad xumo inaan ku tilaacdo halkaasaa intaasii joogta iyo halkaasaa laygu tababara hase yeeshee aamuska muddada dheer ayaa shaki iyo hubanti la'aan ku abuuray qaar ka mid a qoysaska dhallinyaradan loo qaaday Eritrea iyagoo ku eedeeyay dowladda inay ka gaabisay inay ka hadasho xogna ka siiso halka ay ku dambeeyeen ubadkoodu mid ka mid a waalidiinta oo lagu magacaabo Cabdinaasir Nuur Guuleed oo wiilkiisa Maxamed oo 20 sano jir ah uu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyay ee loo qaaday Eritrea ayaa iga warramay sida wiilkiisu ugu safray dalka Eritrea ciyaal kale brogaraamshi waxay yidhaahdeen qadar baa dad loo qaadayaa xerada qadar buu galay meel nabad sugidda ah meeshaasaa dadka laga qoray qadar ahaan baana dadka loo qoray kabacdi waxaan ka war helay in loo dhigay ilmihii meesha liya Eritrea muddadaas uu maqnaa marna ma kula soo hadlay hooyadiisu wuxuu la soo hadlay bishii 9aad la soo hadlay wuxuu tababarkii waa noo xirmay Eritrean joognaa saasaaban uga war helay hadda halkee buu joogaa wiilkaagu ma hubtaa 100% meel uu jooga hadda anigu mana hubo mana ka warqabo asagu bishaas uu soo hadlo yidhi Eritrean joogaa tababar baa xirmay inba ka dambaysa wax wara oo aan ka hayo male qaylo dhaantaan dambana dad baa keenay
waxay yiraahdeen niman oo wariyaal oo Facebook-yada soo dhigay, waxay yiraahdeen niman ciidiyalkii dagaal baa la geliyay ka bacdi dad badan anagoo hadalay Facebook-yadan ku jirna. Waxaan nidi dawladda codsanay in nala tusay ilmahayagii ama jawaab nala siiyo ama caddayn nala siiyo inaan dagaalka la gelin iyo meesha ay ku nool yihiin in ilmahayagii nala tusaan rabnaa. waxaa isna ka mid ah waalidiinta ka walaacsan arrintaasi Axmed Xasan Cali oo wiilkiisa Cabdicaziis oo 23 jir ah loo qaaday dalka Eritrea bishii Oktoobar 2019. anigii asaga waxaana dhex martay, wuxuu yidhi aabba Qadar baan u socdaa, Qadar baa dad loo qaadahayaa, halkaanna wax shaqa iyo wax nolol midna kuma haysto, shaqadaasaan gelhayaa buu yidhi. adiguna maxaa tiri? aniguna okay qalinkaan ugu duugay. Eritrea inuu joogo goormaad ka warheshay? 2019 bishii u dambeysay ayuu mar nala soo hadlay, wuxuu yiri Eritrea la geeyay. muxuu kuu sheegay inay ka qabtaan Eritrea? tababar baa naloo furuu yiri, xeerigan ku jirnaa ciidan baa naloo tababaraa buu. labada waalidba waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin wararka sheegaya in ciidankaasi loo qaaday gobolka Tigray, eedayntaasi oo galka baaristu uusan si madax bannaan u xaqiijin. kasoko waalidiinta ka walaacsan in ciidanka la geeyay Eritrea ay ka dagaalameen Tigray, waxaa iyaguna jira waalidiin kale oo sheegay inay arrintaasi been tahay. waalidiintaasi waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cabaas oo wiilkiisa Axmed Daahir oo 22 jir ah ay wada hadleen bishii hore. galka baaristu waxa uu sidoo kale la hadlay xaaska mid ka mid ah askarta lagu tababarayo Eritrea oo ii sheegtay inay wada hadleen sayigeeda 3 bishan Febraayo, uuna u sheegay in ciidanku ay ku kala sugan yihiin 4 xero, islamarkaasina uusan ka warqabin ciidan la geeyay gobolka Tigray ee Itoobiya si ay uga dagaal galaan. gabadhaasi oo codsatay inaan magaceeda la sheegin waxay sidoo kale la hadashay sayigeeda 22-kii bishii Janaayo ee sanadkan. dhinaca kalena waxaa jira mid ka mida waalidiinta oo sheegay in mas-uuliyiinta dawladdu ay u sheegeen inuu geeriyooday wiilkiisa intii uu ku sugnaa dalka Eritrea. Cali Jaamac Doodi waxa uu galka baarista uga waramay sidii uu ku baxay wiilkiisa Cabdisamed iyo sababta uu u dhintay, sida ay u sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA. 2020 bishii shanaad ayaa la yimid xafiiskii soo wacay, weli xafiiskii ma soo wacin, lambar dibadeed ay soo wacay, wuxuu yiri xafiiska laga rabaa adiga intaa joogtaa, wuxuu yiri meeshaa jooga iska dhaaf xafiiska laga rabaa, yaa ay rabaa ee madaxda iga sarreysa ku rartay, yiri xafiiska imow anuu balad weyn joogo, xafiiskii aan siliya tigid laygu soo diray anoo yaaban oo leeyahay wiilkaaga maada diray, wiilkaaga maxoog maa fakaday, wiilkaa arrin kale ku dhacday. xafiiska uu ta ku yiri waa kee? waa NISA, xafiiska NISA sirdoonka gurigii maama Khadiijo oo Shangaali ku yiri, Shangaalkii ku yiri. markaad xafiiska tagtay, yaad ugu tagtood la kulantay qofkaad ugu tagtay la kulantay keebuha? wallaahi miyo hawo horta anigu madaxda YouTube-da markaa arso maba arko, madaxdaas lama arko, laakiin ninka xukumo la leeyahay Fuad Yasiin anigu hadda sawirkiisa wejigiisa waa laakiin asigu ma arkinbo. mumad kaloo xafiisada ka shaqeyso meelaha fadhiso xafiisada joogto ay ilaah ila warantay. laakiin dee qofkaad la kulantay magaciisa miyaanad weydiin iyo wuxuu yahay? waxuu ii sheegaa arrintii waxaan ahay, wuxuu yihi anaa ku wacay anugaaga mataqaanaa oo iga bilaabo war, meeshii aan iska baran laheen asiga aan weydiin lahay adiis canugii uu iga bilaabaybo canugeyga marka 12 maalmood aan sugay arrintiisa markii la sheegay waxaa lagu sheegi doonaa saay habeen 3 saacaa la wacay mugaa meeshii tagayna niyo sawiradaan lambarkaan sawirkaan ma taqaanaa wari sawirkaan ha waa aqaanaa yaa muxuu anaa dhalay waa magaciis Cabdisamed Cali Jaamac Cali ira maxaa dhacay waxaa ku dhacan dhere ninkaan waa dhistay wari marka ninkii taliyay meeshii joogiyo waxaa xafiiska jooga magacyadoodii iyo markaasaa iigu dambeysa moraal oo dhan maskaxdayda dhan. wuxuu u dhintay ma kuu sheegay? maya tababarka oo ku dhirta wuri ninkaan waa yaa meedkii siiyaan yiri meedkii maa inay dhimaa soo joogna. kabacdina maxaa dhacay?
كده ما كدي أسكو جن حلقي عم بوار ما معنا حلق كست أنا قوي عيني يعني إلا حد الواحد وعم هاي dhinaca kale waxaa dawladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay marin habaabin ku sameysay dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea iyagoo loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar si halkaas loogu tababaro isla markaana ay uga shaqeeyaan koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka dambe lagu qabanayo dalka Qatar eedayntaasi oo ay ka sinaayeen dhamaan waalidiinta oo la hadlay galka baaristu kuwaas oo ku kala sugan deegaano kala duwan safiirka qadar ee Soomaaliya Hassan Hamsa oo galka Baaris uu la xariiray waxa uu soo diray war qoraal ah oo ka soo baxay dawladda qadar kaasi oo lagu sheegay in dawladda qadar ay ku cambaareynayso qorshe kasta oo si been abuur ah loogu sheegay in qof loogu qaadiyo dalka qadar si uu uga soo shaqeysto waxana qoraalku uu ku baaqayay in arintaasi baaritaan lagu sameeyo gaashaan la sare Axmed Cabdullaahi Sheekh oo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab waxa uu galka baarista u sheegay in mugdi uu ku dahaadhan yahay ciidanka loo qaaday dalka Eritrea sababtoo ah qaabka sirta ah ee loo maamulay hawshaasi arun waa maasan tahay horta nidaamka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida loo qaweeyo waxa shaqo ku leh hoggaanka tobarka oo hoggaankaasa loo soo diraa inta maaragtay tirada iyo dalka iyo shuruudaha ee tobarkaas kadibna waa la xayeysiya intixaam loo gala dadkii ku guuleysto markaas waxa ay galaan markaas qaybta dambe oo ah caafimaadka iyo shuruudaha inay buuxiyaan markaas maaragtay kadib loo qaada mana arag aniga hadda ka hor ciidan tobar loo qaaday oo na loo shicin meesha aadayaan xiriirkoodana la waayay dabcan dadkii waxa weeye askariga markuu yahay qoys uu ku xiran yahay qoys uu leeyahay waalidiin uu leeyahay waana qasab waana waxa weeye waa shuruud in maaragtay la xiriir karaan waye marka sida aad la socoto bariyihii ugu dambeeyay toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa aad loo hadal hayay ciidankan la geeyay Eritrea sideed u aragtaa in ciidanka la geeyo Eritrea lagu tababaro iyo qaabka wax u dhaceen hadii aad ka wareysay horto ciidanka la geeyay Eritrea aniga waxaan hubaa inaysan ahayn ciidan hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo sidaan kuu sheegay su'aashadii hore waxay leedahay qaab iyo nidaam oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaato askarta tobarka aadaya marka nidaamkaasna looma marin oo sida ugu warqaba kale maaragtay ciidankaas in loo sheegay in markii hore qadar la geeyay sidaasna ay ku qorteen kadibna Eritrea la geeyay marka kadibna xagga markii la geeyay warkooda la waayay marka ciidankaas maba ahan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ciidan booliisna ma ahan marka ciidan kooladda waxa way sida la sheegay ciidan hoostaga nabad sugida aan nabad sugidana shuruucdooda iyo sharciga u yaal ma garanayo laakiin dabcan maadaama ay ka shaqeeyeen waxyaalo xasaasi waxa laga yaaba xogta inay saas ku qarinayaan laakiin waxa ficnaad hadiiba ma aragtay ciidan tobar loo geeyay in loo fasaxo in waalidintooda iyo qoyskooda iyo la xiriir karaan hadda caafimaad qabaan inay ma aragtay loo fasaxo tan hadda ma dhici lahayn oo warkan la sheegayo maaragtay xagee ka baxeen iyo warkooda lama hayo iyo waalidiin oo maaragtay ciyaalkooda iyo wiilashooda la marka taasna ma dhicileen hadii markii horeba daahfurnaan ay jir lahayd maxaa kaaga baxay wararka sheegaya in ciidankan ay ka dagaal galeen Tigray walaal de aniga horto su'aashaas adagtay in laga jawaabo sababta waxaan ka ogahay majma ahan laakiin markii horeba wada sifo sharci ma aaminsanin loo maray qoritaanka ciidankan qarsoodi iyo daxafurna la'aan badan waa ay muuqato marka waxaan kale la sheegayna haddii run tahayna de waxa way waaba dambi oo maaragtay wasaaradahana ka warheynin baarlamaankana ka warheynin waaba arrin kale haddii aysan dhicin oo khalad ay tahaybo in maaragtay hadda la dhaho ciidan baa ka dagaalamay oo warkana been ay tahay waxa weeye markii hore badaxna furnaashaha hadda jir lahayd wararkan ah oo la sheegay hadda ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dagaal ka baxsan Soomaaliya oo maaragtay waalidiintana ka warheynin baarlamaankana ka warheynin oo dad kooban ay ku eg tahay oo ku maaragtay hooshan waxa weeye ma dhici lahayn markii hore badaxna hadda jir lahayd galka baaristu waxa uu la xariiray mas-uuliyiinta wasaarada kala duwan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaasi waan ka soo jawaabin codsigeenna waxaa kaloo galka baaristu uu la xariiray sargaalka ka tirsan hay-adda niisa ee qaabilsan isku dubaridka tababarka ciidanka Soomaaliya ee dalka Eritrea kaasi oo isna aan ka jawaabin telefoonkii aan u diray isla markaana aan ka soo jawaabin fariintii qoraalka ahayd ee aan u gudbiyay galka baaristu waxa uu sidoo kale la xariiray wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yamane Meskel
oo isna ku gacan sayray codsiga aan u gudbinay ugu dambeyn galka baaristu waxa uu la xariiray sirgaal ka tirsan dawladda Ethiopia sirgaalkaasi oo codsaday inaan magciisa la sheegi sababtoo ah idan uma haysto inuu la hadlo warbaahinta waxa uu galka baarista u sheegay in gabi ahaanba aysan waxba ka jirin in ciidamada ay leedahay dawladda Soomaaliya ay ka dagaal galeen gobolka Tigray ee dalka Ethiopia barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.